waxay ahayd xilli xeero iyo fandaalo ay kala dhaceen. Waxay ahayd xilligii uu bilowday burburkii qaranimada Soomaalida oo idil. Waxay ahayd xilli aqoonyahankii iyo jaahilkiiba, caaqilkii iyo makaasmaxastuba isku caqli noqdeen. Waxay ahayd xilligii anshixii suubanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee Soomaalida lagu yaqiin ay go'aansatay inay isaga haajirto dhulka Soomaalida oo idil. Waxay ahayd xilli duurjoogtii Soomaaliya ku noolaa ay isaga hayaameen cariga Soomaaliya, ayaga oo ka tallaabay xuduudda Kenya iyo Tanzania, ayaga oo galay xeryaha duurjoogta ee Serengeti iyo Maasai. Waxay ahayd xilli wax waliba ay isbeddeleen. Maanta oo kale 26ka Janaayo 1991, Soomaaliya waxay u ahayd maalintii midnimadeedii, jiritaankeedii iyo qarannimadeediiba ay mugdi daran gasho. 26ka Janaayo waa maalintii ugu dambeysay ee magaalada caasimadda ah Muqdisho laga saaray madaxweynihii hore xukunka militariga dalka ku qabsaday, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Xukuumaddii militariga ahayd ee dalka maamulaysay ku dhawaad rubac qarni 21 sano waxay dalka ka dhigtay qaran la tartami karay qaaradaha kale ee dunida marka laga eego horumarka dhaqaalaha iyo midda siyaasadeedba, inkastoo markii dambe ay lumisay kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Waxay dowladdii kacaanka noqotay dowladdii cududda militariga ugu xoogga badnayd qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyadoo xooggii ciidamada Soomaaliya loo yaqiin xilligaasi libaaxyada Afrika. Burburkii dawladdii xooggeeda iyo awooddeeda ay sidaas ahayd waxaa sabab u ahayd in lagu kaco iyadoo xukuumaddii jirtay xilligaasi ay ku kacday tacdiyo iyo joorfal ay u geysatay shacbigii ay xukumeysay. Markiiba arrintaasi waxaa ka faa'iidaystay ururkii UAC, kaas oo dhidibada u siibay xukuumaddii jirtay kadib markii dagaal faraha looga gubtay laysaga hor yimid caasimadda Muqdisho. Maalintaasi oo ku beegan maanta oo kale 26ka Janaayo waa maalintii aqoonyahanka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada qalabka siday, culimaa-udiinkii dhalinyaradii iyo haweenkuba aysan ka fikirin marnaba maxaa xigi doonaa haddii Maxamed Siyaad Barre xukunka laga tuuro. Haddaba bixitaankii Maxamed Siyaad Barre kadib, Soomaaliya waxay qaaday waddadii burburka. Waxaa faraha madaxa iyo majahaba la darsaday dhiig aan kala joogsi lahayn, dil macna la'aan ah, kufsi joogta ah oo aan loo kala aabayelin waayeel iyo gabarba. Barakacaad uu daba dheeraaday, ummaddiina waxay la kulantay cudurro ay ugu magac dareen maskax barar iyo cagabarar. Maamahba waxay leedahay laba bilood iskama feerbishaan ee laba garoodba iska feerdhasha. Dowladdii militariga ahayd xaq ay ahayd inay shacbiga xukunka u banayso, waxaase xukunkii awooddii dalka qabsaday jabhado aan wax wadaniyad iyo qorshaba lahayn, garna ma ahayn haddii wadaniyad ay jirtay in ama xaaro la miciinsado oo muraadkii Mingiste loo meel mariyo. Markii Maxamed Siyaad Barre la eriyey oo madaxtooyada laga saaray, waxaa dalka ka aasaasmay sodomeeye urur oo unugoodu ahaa anaaniyad qabiil. Dagaalyahanadooduna u badnaayeen dhalinyaro reer miyi ah. Madaxdii ururadaasi oo nin kastaaba muraadkiisa u qarsoonaa wuxuu ahaa inuu beegsado xafiiska madaxtooyada si uun mar uun ugu fadhiisto kursigii Maxamed Siyaad Barre. Hubkii qaranka ayaa u gacan galay dadweyne dulmanaa
kuwaas oo laga afhayay hubkaasi 12 sano wuxuu sababay hubkaasi isdil baxsan Bilile Qaysi iyo Kala Argosi ciidamadii qalabka siday ayaa la kala diray muryaanimadii ayaa noqotay mehrad lagu shaqeysto aqoonyahankii iyo jaahilkiiba reer magaalkii iyo reer miyigiiba tuuggii iyo askarigiiba waxaa adkaatay in la kala aqoonsan waayo 26kii Janaayo 1991 wax waliba way isbeddeleen Soomaali weyn waxaa beddelay Soomaali yar yar madaxweyne qaran waxaa beddelay hoggaamiye kooxeed nabad waxaa beddeshay colaad farxaddii waxaa beddeshay fajac iyo makaag jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa beddelay lixlaan Soomaalilan Puntland Jubbaland Galmudugland Hirshabeellaan Baydhabaland qaran iyo quwad waxaa beddelay qabiil iyo qaran jajab midnimo waxaa beddeshay tafaraaruq qarannimo jaceyl waxaa beddeshay qaxootinimo jaceyl dantii guud waxaa beddeshay dan gaar ah Soomaaliyey tooso waxaa beddeshay Soomaaliyey kala tago istumaatiya sarkaal waxaa beddelay dilaasare allabari waxaa beddeshay gaalabari inkastoo xukuumaddii maxamed siyaad bare ay gashay dambiyo waaweyn haddana waxaa mudan in la isweydiiyo maxamed siyaad bare kadib maxaa la soo kordhiyey maxamed siyaad bare soo ma ahayn ninkii lagu eedeeyey inuu waddanka qabiil iyo qabyaalad u qaybiyey oo shacabkii kale irdeeyey soo ma ahayn ninkii lagu eedeeyey xasuuq iyo baaba ummadda soomaaliyeed soo ma ahayn ninkii lagu eedeeyey caburinta shacabkiisa haddaba gadaashii ma la helay shaqsi iyo koox isaga ku dhaantay soomaalinimada waddaniyadda dowlad jacaylka iyo qabyaalad ka fogaanshaha jawaabtu waa mid iska cad waa ka daro dibedal arrume ayaa ku sheega oo beenay ku qariya wixii odayga loo riday waxay ahayd in badda soomaaliya sun lagu shubo in badda la iibsado barigana saxara laga dhigo hantidii qarankana hanti gaar ah laga dhigto wixii odayga loo eriyey waxay ahayd in muraadkii mingiste loo meel mariyo oo dalka looga taliyo Addis Ababa muraadku wuxuu ahaa in nidaamka iyo heerka dowladnimada la baabiiyo oo dalka uusan yeelan wax dowlad ah dadka inta uu isaga laayay waxaa ka badan inta gadaashii la laayay lixilabaatanka Janaayo waa maalinta Soomaalida balaayo cirka dig ugu soo tiray ilaa iyo haddana aan la doonayn in xal laga gaaro aqli waxaa beddelay cuduud nabad waxaa beddeshay colaad naalo waxaa beddeshay naxdin qosol waxaa beddelay qumuunyo haybad waxaa beddelay habacsanaan sharaf waxaa beddeshay sharaf xumo shaqo waxaa beddeshay shaxaad masruuf waxaa beddelay mahayo tacab waxaa beddelay tuugsi reer magaal waxaa beddelay reer miyi feer magaalo waxaa beddelay farganleyb aqoon waxaa beddeshay jaahilnimo talyaani waxaa beddelay tigree Roma waxaa beddeshay Addis Ababa Fircoon iyo Sheedaan ayaa dooday Fircoon baa wuxuu yiri Sheedaanu waxaa tahay ruuxii ugu horeeyay ee amarka Alla diida uu ku caasiyoobay sidaasi aawadeed adiga ayaa noolaha ugu dambi badan Sheedaan wuxuu ku jawaabay walow aan amarka Alla diiday haddana sida Fircoon weligeed darajada Alla ma sheegan sidaasi aawadeed adiga ayaa noolaha ugu dambi badan labada mujrimidkii dambi badan Alla ayaa yaqaan oo abaalmarin doonaa soo xigashada sheekadan waxaan ugu gol leeyahay balkadeedkii kacaanka aan ku matalno Sheedaan maamul la'aanta iyo dagaal oognimadana aan ku matalno maamulkii Fircoon labadooda keebaa dembi badan aniga ku degdegi maayo labada qolokii dembi badan taariikhda ayaa garsoori doonta Amarikaro, amarikaro, amarikaro.
asaskaru jiraa.